لو كنت سدح كنت دكا سومالي باب تورو لكاي تورو يام يا لكاي بحر حرو يام وزنا دغس ودلي وحاس عيب واي سومالي انا بعيب ويس وحاس نكا انو حافي عن هور الخارجي هدا نكا مركا سو دوغو هدا سو دوغو سو دوغو يا نكا مركا لو يمت الخارجي يا ربنا انو كان وهدد نبدت دتك كل الحافظه كود كاي دغمد احمر وينه شلي الى ما انت مو وناكسنا او waxaa lagu dhaxdilay mid kamida ganacsatada yaryar oo muddo sanadaha aad ka u fara badan ku ganacsanaya halkan ma iimaani shala anshur mu iimaani wax inaas dilas u yimid nikaas dadan saameen noocayd ku yelatay ya saameen noocayd ku yelatay ee waa waxaan la yaabnaas la yimid laba kun iyo saddex kun ma xor ugu soo taagay ani ya laba kun iyo saddex kun ma xor ugu soo taagay ya nafnan u gooy waxas laba kun saddex kun dadka soomaalida waa tuuro dhulkay tuurooyaan يا لوكاي بحر حرو يا وزنا دغس ودلي وحاس عيب واي سو مال انا عيب ويس وحاس نكا انو حافي عن هور الخارجي هدا نكا مركا سو دوغو هدا سو دوغو سو دوغو يا نكا مركا لو يمت الخارجي يا ربنا انو كان ها هور لي دلو ابو كر نوراني ودو سدون سنا اها ايو كو غلعسنيه غوبتا لو دلي اسكو در وحيابي او كا غلعسنيه ايان كبدنين 300 كون او شيلينكا سوماليغا waxaana loo dilay 5000 oo shilin dadka ku nool xaafada koodka ayaa dhacdadani waxay ku abuurtay argagax iyaga oo ilaa xilligan la ama kaagsan wixii dhacay shalay nimir shibiyaad dilay oo umada nafta u keenayo maalin walba reexa marta qoryaha ku caalcaaliya sankooda ka celceliya iyo madaxooda nin oo malshiidii ah oo mar walba laga cabaaday oo la isku sheegay ajashiisan ilaahay ugu daray inuu shalo ninkaas oo dilo waxa uu soo qormay ninka meesh ku galacsay ninka weyn ahaa inuu oo ay loogu soo dhiibay malagii markii la maqlay walaalihiis ay soo maqleen waxay dhahayeen 5000 anaga soo tuureyna sugu intu 5000 loogu maqlay oo haraati ku luftay istaago maagay halkaas juuda ah ka qarxiyay nafa haga keentay maana naagta meesha wax lagu karinaa naftii ha keentay meeshaas uu ku naf baxay dhiig badan ka baxay nin waligiis wax dulmiye ma aheen business gaaba gaabe oo iska haysan jiray waa nin masaakiin ahay oo ilmeena qaar xataa ay nanac oo gadaaya busidka oo gadaaya ay soo dhex koreen alxamdulillah aniga ninka uu af gaabnaay waligay maarkana soo wax dulminaayo ninka intuu wax business ku haysata xamarweyne ugu af gaaban oo ahay codkiisa xataa la maqleyn waxa maadaama dariska aan nahay oo waxaan aniga dhihi lahay ninka aftiis adeerkiisa ninka hadalka uu soo jeediyey qodobada soo jeediyey in lagu qaado bes waay cadaaladda la saaro hala toogto ninkaas dad badan oo diilaya dad badan oo aan maaway waa arkaa dadka horeso qori ku taag taagayo haddii dad cadaalad jirta reexa dadkan reexa mar waay masaakiin waay xaqooda loo soo dhiciyo waa dad masaakiina waa dad ilmeyay ku hor koreen weligood qori ma qaadan meydkiisa ayaa loo qaaday duleedka muqdisho si loogu soo aaso halkaasi balse eheladiisa ayaa dalbanaya in cadaaladda la marsiiyo shaqsigii dilay oo booliska Soomaaliya ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay qofka ku eedeysan dilkiisa insha Allah waxaan dawladda ku sugeynaa in qisqaasiisa la marsiyo maadaama ninka uu dil asaga la dilo si ay ummada cadaalad u hesho ummada kiisa jilacsan ee lagu tunta maaha Ilaahay subxaana wa ta'ala dadka asaawada umay way siman yihiin waxaan rajaynaynaa dawladda madaxdeedu ugu sareyso in ninkaasi maxkamadda soo taago lana dilo marxuumka horta Ilaahay uu naxariisto shalay waa la socotaan aan maleynaa arintan dhacday kulleen hadda aaskiya lagu maqan yahay gacan ku dhiiglihiina gacanta lagu hayaa saldhigga afridood ee degmada xamruyn uu ku xirnaa CID-da loo gudbiyey marka hadii Ilaahay karaali noqdo hadda dawladda waxaan maartay ka sugeynaa cadaalad in maartay jidkiisa la marsiyo hadii Ilaahay karaali noqdo insha Allah waxaan ku cusineynaa si cadaalad ah sharci ah ninkaas inaan hol qasaaso wiil waxaan jeclayn hadder oo waqtigan xaadir asaga la soo asagana in meesha lagu aaso maadaama waqtiga ay noodiida haddana waxaway arrintiisa aan u socnaa insha Allah Zakariya Axmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho.